aloo xumadaa ii dhibka hadda waxay ugu soo rogaan ceshay ii dhibka ayuu ka yaray gabartii albaabka wax kuma dirsan karo. Hooyo Faadmo Faarax waxa ay la tiraayaysan tahay kufsi qasab ah oo mid ka mid ah ciyaalweerada dhibka badan ku haya shacabka gobolka Banaadir uu u geystay gabadheeda Sihaam Axmed xilli habeen ah oo ay u dirsatay cajiin. Waxa ugu daran ee xilligan qoyskan ay ka samri la'yihiin waa in gabadhoodii curadda guriga ahayd mustaqbalkeedii si fudud loo burburiyey, isla markaana laga duubay muuqaal sida uu u dhacay falkan waxaa inooga sheekeynaysa hooyo Faaduma. Waxaa ugu dhaceen gabadheeda goor oo maqrib laga baxa loo dira cajiin. Cajiinkadii loo dira waxaa lagu qabtay toore aa kilida laga saaray. Kilida haddii laga saaray ninkii meel luuqo ku leexsaday kolley ciyaakaa la socdeen ama ina ciyaawaran yihiin wax igii magshiri karo meel luuqo ay ku leexsadeen ninkii wuu isticmaalay wuxuu ka qabsan karo uga qabsaday bacd wuxuu maha alla meesha rabadaa igu maaweysid waxaan kaa haayaa fiidiyo waan kaa dubto haayaa waxaana ku dhigaa intanee qadka aan ku dhexdhigaa waxaa tiriyey hooyo dhibaan qabaa dhibkan aan qabaa aniga dhibaatadaana qabaa dhibka maxaan waa iri haddaan dhibkeedii ii sheegtay waa tumay waxaan u tumay maxaad u qarsata dhibkaada oo munkur u sheegaysa ii beenaa sheegaysaan dhaba waa tumay anigu waxaan ahay hooyo mugti waa tumay markaa tumay waxaa dhibkaada maxaa u qarsatay oo mahra u sheegaysa cita hooyo waa cabsanaya saas miyaa ahaa iyo wixii wax kuyala ma taqaanaa haawa waa i waday waxay i geysay ciddii gurigeeda islaan ayaa ugu tagay oo albaabka hortiisa fadhiiso islaantii waxaan ku wuri ciddaa ma taqaanaa ciddaan waxay tiri ma joogta maamadii oo laheyd ma joogta meelay ku maqan tahay maamadii igu wacayr maamadii laygu wacay maamadii waxay wiilkaas magaciisa ma taqaanaa waa aqaanaahay tiri haddee waa aqaanaa tiri waxaa wiilasha isugu wac kolay wiilka danjaa laga sheegay wiilka loo wacay iyo wiilashii wiilka waa la keenay waxaare wiilka ayaa badan ku dhexdar siday usa dhex saarta ninkii dhibka u geystay gabadhaan waxaare ma taqaanaa er hooyo wiilkiisa ku yeelay waa aqaanahay tiri kasoo dhex bixiyade way kasoo dhex saartay haddee kasoo dhex saartay dhaxtintan maxay ilaahay ba keenay sheegay. Kadib markii ay qoyskani ogaadeen in gabadhoodu dhibana tahay waxay isku dayeen in cadaalad ay u raadiyaan iyagoo ii sheegay in ay ka dacweeyeen saldhigga degmada Wadajir. Kadib maxaa dhacay subaxii anoo yaaban waan taa yeesha intaa ka baxdaale oo adugu baxay saldhigoo tagay dacwadii uu sheegay waxaa loo diray meel inta ah ninaa la yidhi ka wad ninkaala uu kasoo watay ciidanka cunug waa la qabtay haddii la qabtay waa la xiray haddii la xiray rifaatan loogu yanaka rifaatadii waxaa la yidhi waxaa la tageydiin taa madiino soo baarta gabadhiin waxay qabta gabadhii waa wadnay meeshaan geynay meeshaan daa aan geynay waxaan la yeelay gabadhii waa la baaray haddii la baaray gabadhii waxaa la yidhi gabadhaan dhaawac hadda kuma yaallo galmana hadda macnaha oo wax biyo dhacaan kuma yaalo uurna ma laho laakiin gabartan way furan tahay waa hey furan tahay gudaheeda waa furan yahay gabarta anaa hooydeed eh anoo dhibkeedii haastaa meeshay marmartane waxaa u taala gabadhii la xoogay ficeed lama dheeri karto mustaqbalkeedan lagu dheelay wax meesha yeel ma leh. Sihaam oo ah gabadha falkan uu ku dhacay ayaa shabeelle ugu warbixisay siday u qabsatay dhacdadan uu u geystay mid ka mid ah ciyaalweerada xaafadda Siliga ee degmada Wadajir. Cajiina doonay cajiin markaa doona toore itiga saar biil haa kilido iga saare kilido markuu iga saaro waa iga cajugle markuu iga cajugle ana sidii waa naxay markaa sidii aan ku raac markaa sidii aan ku raac buu markaas ka bacdi waxna nooc kale oo santi saar waa suux markaas suuxay kabacdi fiidiyo iga duubay fiidiyo markuu igu duubay markaas ka bacdi waxuu dheh qadka ku dhex dhigaa miska la isdhiib kabacdi sidiyo markaas igu faaidaystay. Hooyo Faaduma
ayaa inoo xaqiijisay markii arintani ay wax ka qaban waayeen saldhigga degmada Wadajir in ay iska soo laabatay ayna Ilaah dartii ugu hartay. Safiyo Cismaan Cabdulle, telefishinka Shabeelle, magaalada Muqdisho.